sida ugtiinba yani caruurtii hooyo ay geeriyootay aday uur aniga xanuun mukoogan laakiinse adayba muddo macnaha aday lix bilood ilaa iyo toddoba waxaa ku arkay kaada badan si fiican kaadada zaa'id u badnaad biicabitaankeeda ma badnaan si fiican marka aniga isma dhehaynin sukaray bataa iyo saas ay kula weyn waan iska socotay sax habeenii kama dee marka waxaa kusoo booday xanuun sagaal saxmeelo oo qaliinan tahay subaxdii markaabi waan soo qaaday isbitaal oo waxaa geeyay xamar hospital sax oo ku yaalo shada canasbi dhakhaatiirtu ay soo dhaweeyeen amu shaam saaxiibkaygaasna aada isugu maadsanyahay waa isoo gala istaagay isbitaalkaana weyna meeshaas ayay ku barisay marka kadib adinaada subaxdii adi isbitaalkii ala soo galay isbitaal kale oo waxaa la geeyay dhahayaan rc sax raadsii dhakhaatiirta iyo maamulka oo dhan baaday gacan furna ay usoo dhaweeyeen waa sii wada hadalnay waa tii habeenkii aa wada tegeen anaga oo dhan si fiican adiga intii tabartooda ahay macnaha waa dadaaliyen sax muddo